magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska waxaa maanta kulan isugu yimi xubnaha xisbiga kulmiye ee gobolka West Midland ama caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska Birmingham gobolkani West Midland ee laga xukumo magaalada Birmingham xubnaha xisbiga kulmiye ee ku nool ayaa halka magaalada Birmingham maanta kulan isugu yimi kulankaasi oo laga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga guud ahaan gaar ahaana laanta Birmingham ama gobolka West Midland xubnaha halkan isugu yimi oo ahaa guddiga fulinta ee gobolka West Midland oo uu guddoomiye u yahay Maxamuud Xirsi Duduu oo ahaa shirkan guddoominayay iyo xubno kale oo sidoo kale ay ka mid ahaayeen xubin ka mid a golaha dhexe ee xisbiga kulmiye Axmed Saliban Cawd Bayle oo isaguna goobjoogaha talooyin badanna ka bixiyey sidii loo dardargelin lahaa howlahan xisbiga ayaa maanta kulankoodaasi waxa uu ahaa kulan hordhaca oo loogu gogol xaadhayay shirweyne ballaaran oo ay xubnaha xisbiga kulmiye ee gobolka West Midland dhammaantood isugu yimaadaan islamarkaana ay ugu diyaar garoobaan doorashooyinka soo socda ee ka qabsoomi doona Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida ay taageero buuxda oo kal iyo laaba ugu samayn lahaayeen xisbiga xaakimka kulmiye ee ay ka tirsan yihiin taasi oo maanta halkan runtii si weyn laysugu xog wareystay ee dardargelinta xisbigana ballan lagu qaaday in shirweyne deg dega oo magaalada Birmingham lagu qabto gobolka West Midland xubnaha kulmiye ee taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo hoggaankooduna ay sida ugu dhaqsaha badan shirweyn oo ballaanan oo taageero buuxda loogu muujinayo sida loola dhacsan yahay xisbiga xaakimka kulmiye ay ku qaban doonaan xubnihii halkani ka hadlay oo ka mid ahaa uu soo gabagabeeyey shirka islamarkaana furay Maxamuud Xirsi Duduu oo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee laanta Birmingham ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan inkastoo ay shirweynaha iyo kulamada kulanka socday dhammaan hadalladiisa aan la sii wada daynaynin ee ahaa isxog wareysi iyo dardargelin howlaha u yaalla balse gabagabadii iyo bilowgiiba waxaa noo soo xiray guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee laanta Birmingham Maxamuud Xirsi Duduu الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قد يسوق من قابس شركين ورد عسومد بحسي كسوق بقرياشة السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت هوا حراعة شركة ما انت عنو سوقنمي كوبان waxaan ugu tala galay inuu hordhac u ahaado shirar soo socda oo insha Allah isdaba joogno noqon doona kuwaasoo aynu ugu tala galay inaynu ku dardargelino howlaha doorashada ee bilowday waxa ugu horeeya kulaystaan anigu filayo guddidii had iyo jeer howlahan iyada qaban jirtay iyo raggii firfircoonaa la shaqayn jiray oo tallaabooyinka ugu horeeya si aynu u bilowno la abaabulo aynu abaabulno waa tallaabada ugu horeysa intaa waxa raaca waxaan filayaa in aynu qabsano shir dambe oo maanta maadaama aynaan maalin shaqana ay tahay in badan oo xisbiga ka mid ahna ay inaga maqan tahay in aynu shir dambe oo ballaaran aynu isugu nimaadno taasina waa qodob anigu aan soo jeedinay kulleyto waxaan jeclahay runtii waxaa la galay xilligii doorashada intii aynu daaxis xukunka haynay aynu ahayna xisbul xaakimka xisbi ahaan runtii waynu nasanay innagu waayo hawsheenni waxa hayay fulinta haysay marka arintaasi dhinacna waxay kaliftay inaan waxoogaa kala yara ma garanaysaa kala yara mashquulo dhinacna dee hawshii waajibaadka ahayd ee xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan aynu qabanaynay cid baynu haystay kaalin baynu ku lahayn dee doorashooyinka kaalin qiimo lahoo mug lahoo miisaan la baynu ku lahayn hadday tahay dhinaca dhaqaalaha hadday tahay dhinaca activity-ga haddii ay tahay xagga waddanka in la tago in laga qayb qaato oo gaar ahaan waxay noo badnayn dhinaca muraaqibiinta oo kale howlo fara badan baynu ka qayb qaadan jirno kaalin mugle baynu ku lahaan jirnay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sala allahu aleyh wasalam maanta oo ay taariikhdu tahay 8-aad bishii shanaad 2024 halkan waxaa isugu yimi shir
ولي هاي حسبك كلمية شركة صو هرناوعة واه شرار دنبا او حسبك غبسان دونو كاسو كو صابسان دورو شوين كا يسي اي ولا شان قادر هايان قربتشوغا غير سومالي لان امر هير كلمية احرماها دورو شرا مركا شركة غربا كاسو بحي لايسكو افغرتي وحانا dhici doona shirar dambe oo ka balaaran shirkan marka maanta wuxuu ku koobnaa uu shir hor dhaca oo runtii lagu abaabulayo ama lagu diyaar garoobayay shirarka dambe ee halkan waxa ka qabsomay shir aad u balaaran shirkaas oo lagu diyaar garoobayo hufnaanta iyo doorashada soo socota ay kulmiye ugu oo ah laanta Birmingham oo gudoomiyihii shir gudoominayay oo gudidii joogtay oo rag badan halkan joogeen waxaanu aad ugu mahadnaqayna ubaxle media oo iyadu mar walba ka qayb ka qaadata hufnaanta iyo wareysiyada difaaca ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan ugu mahadnaqayna waxaanu leenahay dhamaan reer Soomaaliland ha ogaadaan oo ha xusuusnaadaan in qaranka lagu soo duulay oo una ahayn dagaalkii dagaalkan laynagu haya dagaalkii hore ee reer miyiga ma aha waa dagaal isticmaalayo taangiyo waxaan idin sheegayna idinka oo wada jira doorashadaas inay u qabsoonto si hufan oo aan lahayn xanaf xanafta laga ilaaliyo ayaan u leenahay xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkiiba xanafta ka ilaaliyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mucaarid waa lagu noqon karaa waa la sheegi karaa wuxuu ku khaldan yahay laakiinse waa in la ogsoonaada in dalka lagu soo duulay Ilhaan Cumar ayaa markii ay aragtay in la aqoonsanayo timid garowe oo tidi maanta laga dagaal galo tiibaana socota wayna socon doonta wax jabay ma jiraan ciidan jabay ma jiro wadanku u dhisan yahay Soomaaliland qaranimadeedu way jiraysaa waxaanu mar walba u mahadnaqayna inta aanu leenahay oo u fidiyo wax la meediya waad buu maasan yahay wax la meediya haa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halka uga mahadnaqayna mahadbalaan u jeedinaynaa gudidii soo qabqabisay hawshan maanta iyo simaatikeeda إن شاء الله بإذن الله الكريم وحنان نعرك دونا يدو شرر شرر كواوين مالما صوص على يويقك صوص على إن شاء الله واقب القابضي يدي وهابين في حسب كل مية لانت بامكهم بيو دمان يو كيوردن وحنان نسو شهدنا تاقرياش حسب كل مية ملك سيتشوغان هدي من دكرا مقلعين إن ما أنت ديبلا يسوه ليو وحي إنه باقضي اللي هكاتشين ايو لو ديار قروب يدو قعمل يساشتو دورشو وناكسنين القلو ciid allaali cid yahay madaxweynuhu musharax yahay iyo hadii cid kale oo xisbiga musharax u noqotaba taageerada inay mid ahaato gacmaha isaysano assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaah tamtamti yashri qolada dirashada dhufaanada shaxda dalagta lawlaban waa laygu tagaya xadhig qob la duula hadba lay dibcinaya nin deedeeyo dhulka qaar hayga deyn dalka hal difaaco بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحنا هلكن شر كقبل سيدي لو شرق جيجو هري الشجعان شر كوان اللهجو ديار جروب أيوه شرر كصوص عادي كل مية وهاي نوع نود نكون دورشة جل أيوه مركا إن لو ديار جروب دورشة دا وين ينو دبدي جذب حزب كل مية ثلاثة هيانا أي تاي مركي صدق هذا وين مكيس صوص رح إن شاء الله وقولي سنة يا وحنا هلكن وقام هذنا قينا وبحل ميديا أو 24 oo aad iyo aad halgan ugu jira wadanka difaaciisa iyo xiriirinta qurbajooga iyo dadka gudaha jooga ubaxle media 24 Birmingham UK